Qanun sədərinə xalqı orqa siyasiyyin təsionar ilən Qubbadan hizbinə vədəri Qəmmid yür xubnə həcrəyə uxud Manta Qoyun təyirə Təqirə yaşıyə Yəxəyə qoyun və qüsə xoçiyyə Hizbinə kulmiyyənə təqirən Ad ya adam ugu mahdaqayna hadii arlay baayinta kulmiye wad naatatiin jazaa'u wallahu khair soo dhawaada yaan leena waxa kale oo aan ogeysiin in aan qadayrayna in xubnaha ku soo biiray xisbiga kulmiye ay saacada laga bilaabo la xuquuq iyo waajibaad yihiin xubnihii hore ee xisbiga kulmiye oo ay si rasmi ah uga tirsan yihiin laga bilaabo saacadan xisbiga kulmiye aad iyo aad bay u mahadsanyihiin. Soo dhawaynta kadib saaxiibkay Salla Caleh oo halkan aad uga kaftamay waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa uga mahadnaqayaa mar hadduu Siciid maanta leeyahay haddaanu baa golahii wakiilada nahay yaan dib noogu kordhine doorashaha la galo raayigaana Siciid waa ku soo dhaweynayaa. Waxaa intaa haddii aan ka gudbo maanta halkan waxaynu isugu nimid oo aynu kulmiye isugu wada nimid waxa weeye inaynu dalkeenna dhisno oo dhibaatooyinka dalkeenna jira aynu si caqliyan ah oo talaaqoona u xalilno. Inankii aan kaga hadlay eera Sheekh Bashiir ahaa runtii fikrada wanaagsan oo wadariyeed ayuu keenay waxaanan u baahanahay qodobada ay dadku tarayaan haddii aynu kulmiyo nahay shanta sare soo socda inaynu dhammaystirno jidkii uu inoo jeexay aasaasaha xisbiga kulmiye madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Jidkaas oo ah kow in qarannimada Soomaaliland muqadas tahay oo siyaasiyan iyo ciidan ahaan iyo caqli ahaanba kow ay ka tahay difaacadda qaranka Soomaaliland. Si qaranka Soomaaliland oo daafacan ah waxuu ku imanayaa ummadda oo midowda oo qalbigana ka heshiisa wax wada qabsata ay ku ekaato si qofku waxa uu sheegay inuu ku dhaawanayaa in aanay qolo noqonin ee uu noqdo inuu yahay Soomaaliland magaca inaynu ku wada dhaadano ayaa kowka ah oo aynu ka baxno oo aynu ka baxno doomaraysiga iyo kooxaysiga. Qodobka labaad waxa weeye marka aynu qaranimadeenna ilaalino inaynu ixtiraamno oo aynu xuquuq dheeraada iyo ixtiraam gaara siino dadka mar walba heeganta u ah difaaca qaranimada ee diideeda u hora oo ay kow ka yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland hadday militari yihiin hadday boolis yihiin iyo hadday kalsarsi yihiin. Waxaa kaloo isugu nimid inaynu maanta ka wada hawl galno inaynu mustaqbalka da'yarteenna uu noqdo mid ka wanaagsan maanta halkaynu joogno oo sida bini'aadmigu u koro aynu u korino dhaqaalaheenna aqoonteenna iyo cududeenna. Waxaynu maanta halkaa kulmiye ugu midoobaynaa oo intaa iyo in ka badanba ku caddahay barnaamijka siyaasiga ee shanta sare ee soo socda ee xisbiga kulmiye oo ay ku ag yihiin qodobada aynu qaban doono iyo mustaqbalka ay la doonno dalkeennu inuu gaaro shanta sare ee soo socota. Haddaan qodobada intaa ku hakiyo barnaamijka xisbiga ah waxaan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo arrin maanta taraasha ku soo baxday shariyada sahan ciwaankeeda hore maanta waxa ku qoran gudoomiyaha xisbiga wadari oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hoggaaminta ciidamada qaranka Soomaaliland ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay gudoomiyihii 12 sannadood ee golaha wakiilada oo aqoon u leh dastuurka iyo dowladnimada oo ah musharaxa xisbiga wadari ee doonaya inuu dalka xukumo ma filaayo
إلى يقول لاني بيسي عبد الرحمن دستورك الله بيه توسنا أيو إلى لنا أيو وحيلتها إلى آب قرن أيو دستورك السومالي لان إيا دستورك عالم كأوضن إنتو لبضن وحكو عد قضب كأوران أيو إيشو إيا إلما دحوينا الجمهورية السومالي لان أيهاي تاليها قود إذا ماذا قلب كسنا أوضن go'aanka cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay talada distoriga ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay-ad madaxweynu magacaabay aqoodarro kama aha xisbiga wadani iyo guddoomiyahooda waa nasiir darro in guddoomiyaha wakiilada ee shalay oo maantana ka mid a golaha dhexe oo guud oo hogaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranih inuu gadka intaa leeg ee distoriga u bareeraa waa nasiib darro sharciyeed. Waxaan iska leenahay oo leeyahay arrintaa cabdiraxmaan garasho waa maahee ujeedadii kule uu ka leeyahay buwaaba la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliland waa u foojinayahay, waan u ilaalinayaa qarad ah distoorka qaranka iyo qaranimada Soomaaliland. Cidii ku xadgudubsana qaranka Soomaaliland baa u jeeda oo wada arkaya ee bal arrintaa qaranku ha ogaado hadda ugu dambayso taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shalay dalka waxa ka baxay niqaaliya oo xisbiga naafadii inta badan kusoo shaqeeya asaasaasaa ka mid a oo xisbiga wadaari hadda ka tirsanaa. Marka muwaadin siyaasi ah aqoonyahana oo qarka ka baxay cabdiraxmaan maxamed talyanle ilaahay naxariistu jannaha ka waraabiyo, isagayo ummadda islaamka wixii ka horreeyada jannad ilaahay ka waraabiyo, innagana ilaahay haynooga daba naxariisto. Qaranka uu ka baxay iyo golihii baarlamaanka iyo xisbigii hadda uu ka tirsanaa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliland oo dhanna ilaahay samiriyo iman haynaga siiyo, qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo wadkiisiina halkiisi ilaahay cawl khayr qaba ha u keeno. ilaahay isagaa naxariista. Walfaatixa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.